iyadoo labadii maalmood ee ugu dambeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Tudor ay ka jirtay hadalheyn baahsan taas oo la xiriiray sare u kac ku yimid qiimaha shaaha ee maqaayadaha kala duwan ee ku yaalla magaalada Burco ayaa waxa arintaas ay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Tudor iyo sidoo kale mulkiilayaasha maqaayadaha shaaha ee magaalada Burco ay ka soo saareen qaraar kaas oo la xiriiray in qiimihii hore ee shilinka Soomaaliland ay kun ka shilin ahaa ay siin doonaan maqaayadaha shaaha ugu horeyn waxa halkaas ka hadlay mulkiilayaasha maqaayadaha shaaha ee magaalada Burco waxaana faahfaahin ka bixiyeen sababaha kalifay sare u kacaasi ku yimi qiimihii shaaha aw yara kacay shaaha aan kor yar qaadnay hadaan unaay ganacsatada shaaha taasoo ay nagu kaliftay duruufo ku xeeran sicir bararkan ka jira waddanka oo dhan gebi ahaan oo ahaa ganacsatada shaaha waxaanu aqbalay wixii aan lanagu soo qabtay aan ku heshiinay Allah nagu soo xiray shaahii aanu kordhinay ee magaalada Burco aanu kordhinay ee aanu anagu u aragnay in aanu ku khasaaroobayno haddii aanu ku iibino sicirkan oo aanu saa u aragnay dhammaantii waanu ka noqonay waxaanu ku celinay kun shilin sidaasaanu isla garanay haddaanu nahay maqaaxiyaha Burco balse waxaanu ii sheegaynaa kelmad ah xeero ninkii og ayuunbaa hoosteeda waxa ku jira waxa weeyaan shaaha hadalkan inla si wiibaalaynina si u qaad dadku sokorun bay dhahaan sokor war sonkor maahe dhuxushaan uu kacsan oo 8 caanahan uu kacsan oo 15 waxyaabo fara badan baan uu kacsan oon ognahay geesta kale waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka Tudor Xamse Maxamed Cabdi taliyaha qaybta booliiska gobolka Tudor iyo sidoo kaleeto xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco kuwaas oo mahadceliyay mulkiilayaasha maqaayadaha shaaha ee qiimihii hore caadiga ah ku soo celiyay maanta oo taariikhdu tahay 19kii bishii 6aad xafiiskan bara saabka ee aanu isugu wada nimid madaxii Mijaba aad iyo aad waxaanu hambalyeynayna oo u soo dhoweynayna si mug iyo miisaanba leh iskaashatada maqaaxiyaha ee magaalada Burco oo runtii qiimihii shidaalka ayaamihiimka ugu dambeeyey qiimihii si kor uga qaaday isla markaana koobkii shaaha ka dhigay 1500 maanta ay tahay bishii 19 bishii 6aad 2018ka waxaan aad iyo aad halkan uma taqaanay aan aad iyo aad ugu salaamayaa oo aan ma taqaanay ku boorinayaa go'aankii ay gaareen iyagu ay shaqsiyan gaareen milkiilayaasha shaaha oo maanta ku dhawaaqay qiimihii dhowrkii cishe iidii ka dambeeyey ay kordhiyeen ay ka tanaasuleen iyagu iskood uga tanaasuleen runtii maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu halkan ku iclaaminayno go'aan la xajeclo go'aan muwaadinnimo go'aan geesinimo oo ay maaragtay gaadheen ama soo jeediyeen mulkiilayaashii maqaaxiyaha magaalada Burco ee dhowaanahanba sida saxaafadda iyo dadku ay ka warhayaan qiimaha shaaha kordhiyey isagoo qiimuhu markii hore ahaa 1000 shilin ka dhigay 1500 arrintaasoo runtii culays ku keentay dadweynaha reer Burco oo adagtii kulley waqti xaadirkan lagu jiro inay gobolka jiraan duruufo badan oo dhaqaale inay jiraan duruufo badan oo ay keentay abaarihii ka dhacay gobolka oo wax weeyaan dadkii gobolka Tugdheer ee xoolo dhaqatada ahaa boqolkiiba maaragtay waxaan odhan karaa 70 ay ku soo hoydeen magaalada oo xaaladooda dhaqaale ay liidato waa Khaalid Bakayle fogaanaraga xorta ee Star TV Burco.